داود يا الوحان الجوكتا بنتي بافو سما والله غلط عويس علي بافو كنتي وحاول جدا بورصدي عويس علي بافو ولكن كان مادام مدينة لسوش شقينا هاي بس لما كان أكو هالشيء نينا كل تجنو أدنى أبو فرح سنة هاي والشقين تيسي كل تجتان كيسي هدي ما أنتوا نرجعوا دي نرجعوا إيه هدول نقدر تجيب وحنا طاي شو هالمت سيد الشلاي دعوتين بولاشي سبنت بافو iyo walaalis kale ayaa joogay waan ku heshiinay binti naga gudoon ku soo dhow waa ka gudoon maadaama abi abi albaafo shaqaney waxa rirto oo kala tagteen wixiisa waa u keentay wixii kale ku dhibin bisho waana bisho haddu aliraad haddu aliraad waxyaabo oo ma jiro oo markii aad u eegtaan وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك een shalay markii aan wada joognay meeshii gudoomiyihii uu joogay adiga aad joogtay walaalkaaga asla joognay markii ilaahay laga baqo een shalay 3500 ma sheegay ma yaa suuasha ma sheegin ma sheegin oo aamusay markii ilaahay laga baqo markii cadaalad ama meel cadaalad ka dhacay asla joogo oo meel oo cadaalad ka dhacay markii ilaahay laga baqo meel cadaalad ka dhacay markii la joogo oo maamul uu joogo wala taagan yahay cadaaladii hadii aan la sheegin oo gabaal oo waxaas aan ku heesnaa la dhahay abaayo wax fiican miyaa ilaahay marka laga baqo bintii waa isku anagii salaamu calaykum xaadir xasan toob waxyaalo badan waa isoo gaaran aweys cala baafo inta hol caga loo soo dhiibay waxaa leey labadii walaalaha leeyay ninkii lacag lahaa ween adii aweys waxa isku qalaafteen oo ka calal xumaada runtan ku sheegana lacagta aweys loo soo dhiibay akoonkaada ku soo dhaceys in aweys il maxamed darle u soo gabeys aad u gelinaysay oo waxyaalo aad tuseenin ma kasino haddana aweys wuxuu kaa tobanayaa 3500 oo nin u soo dhiibay oo ninkan aan ila soo hadlo oo lambarkiisuna ku haayo ma jirtaa okay ninka marka oo ninka kuu sheegay xawaaladu ku soo diray taash xawaalada taaj haa diyaar ma u tahay anigii iyo adiga in aan baxno oo xawaalada taaj aan tagno diyaar waa iyo adiga in aan maalinta beri taa israacno xawaalad taaj marka la furo oo beri aan ku imaado baawurka qaadano xawaalad taaj aad tagno oo lambarka lagu soo diray waa lambarkayga soomaa saha lacag 3500 dollar ninka soo diray ileen waa war fiican ay 3500 oo noo soo qaado haddu alla yiraahdo diyaar ma u tahay waa u hadii aniga aan cunayna la ogaado hadii aniga aan cuntay iyo hadii laga beer abuurayo meeshan horta taas dil taga warqada taalo si fiican lambarkaada ma dhuma ma dhumaayo hadii laga been abuurayo waa taas gooni la hadii aad cunto adiga xasan toob eh waa laga rabaa qofka oo qofka magaciisi xawaalada taaj qofka qofka soo diray iyo lambarkayga lagu soo diray soomaa aa qofka wadan ku joogay qofka holand saacan maqlaani ma sha Allah holand uu joogay magaciisu saddexan wixii dhan waa heesin soomaa waa aha macal lambarkiisan ku dhahay waa heesin lacagtan waxa waa صدق كل إيشان بقول واي أبغى أسمع كاتب منه داود يالس أي عدالة كجرتو هل كأنا جد داود نسين ما هن مال كله ما هن قب وقف كله ودور دور ميدي كسر جد ولا يا ماها ودور دور ميدي لحظة هذا معناها مركان سيدان ده هايو بري وإسراع دونا مركي بري إسراعنا حوالات التاج تجي دونا حفيز كنا نقول له حوالات التاج مركها تجنو عدنتي أي شيئين ما قاعد ما قاعد أي هايان يوحي أي على بارايا oo ay sheegeen qofka magaciisa saddexan wadanka laga soo diray iyo lacagtaas hadii lala baxay warqada taaj marka warqada taaj marka aan ogaano hadii la dhaho lacag ma la soo diray xawaalada taaj ma ku qanacdaa maamulka xawaalada taaj ma ku qanacdaa waa ku qanacaa waa ku qanacdaa soomaa wixii ka soo dhaho ma la soo diray lacagtaana lama hadlo hadii ma la soo diray la dhaho oo aweys albaafo 3500 oo holanda loogu soo dhiibin oo adiga xasan toob ee lambarkaada lagu soo shubin oo la soo diray xawaalad waa ku qanacaa
oo aad ula hadlaysid ayaga aad runta u sheegaysid wixii warkaas soo sheegan aad halkan ka sheegaysmo aad sheegaysid daawadayaal salaam calayk daawadayaal sheegahaada lama sheegaa le berinin wax ku sheegay malaha abees calabaaf oo saddex kun iyo shan boqol xasan toob hadaan ka waay oo shirkadan aan ka soo waayo walaalkayga waxaan u haysana mala waa cadeyn daawadayaasha waa cadeyn laakiin xasan toob adiga daa laga soo oo laga soo hala lacag waa laga rabaa lacagtaas nidaamiyay hay saddex kun kala ku siinaya saddex kun maya saddex kun iyo shan boqol hadii la helo daawadayaasha masaakiin waayay masaakiin amaa loo soo daray hadaa lagu soo dhigayno bintay walaalkaada waa masaakiin waay waa caawisay xaggana waa laga soo caabiyey akoonkaadaa lagu shubay haddii lacalan haddaa lix jeclo ku gashadaa sida hal hoos wadaag inu soo hadli kartaa ma fiicno bintay ma fiicno inaad beri ku soo qanacno inta aan lax jeclada iyo la gaarin iyo arrinta shaksiyadeeda ku saabsan khayr allah ku siiye inaan beri aniga israacno aniga iyo adiga israacno weliba shiriboore odaygaaga uu ku raaco xawaaladii taaj aad tagno marka xawaalad taaj tagno lambarka soo diray magaca lambarka saddexan soo diray xilliga uu soo diray iyo waqtiga soo diray la tuso anagoo alla ka cabsanayno aan tagna xawaaladii haddaysan run haddee tahay inaan israacno diyaara u taha soomaaliaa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 
magaalada taaj oo aan tagno waxay arki daawadayaasha wixii ay iyada ku soo qanacday iyada inoo sheegayso wixii ay iyada inoo sheegto ayaana daawadayaasha hadda xasan toob daawadayaasha ay maqlayaan hadda xasan toob beer abuurta lagu beer abuurayo waxaan kala bixinaysa xawaalada xawaalada ha ana kala bixinaysa xawaaladan waa taaj ama mid kale tahay taaj ma aha taaj waa hadda macnaheedu lacagta been abuur ay tahayna waa ka hadda been abuurtaan ahayso waa laga rawaa nidaamii maxaa su'aal weydiinay wariya briska ay ku gulooyaa weydiinayaan 3500 la soo diray briska ay gunoo waad waa caawimaadii ugu badneed oo mana ila laakiin wali oo la sheegayo ujeedka loo soo diray een abaa waxa ku weydiinaya ujeedka een 3500 waxaa loogu soo diray inuu meel loogu furo arminka loo soo diray ganacsi meel ganacsi in loogu furo meel qabil koor ahayd ani halaas bil ma la sheegi kari ma kasno laakiin loo soo diray abaas albaafo oo meel ku furan rabo oo adiga نيلوخ سي سال ان شيغاني ان نيلوخ سي مو حدو الله يرا داوداشن قيمه اي قايها بدن وخي لا سوتو دو ميد نغا داوانايا انيغا اي بنتي بافو وان اسراعي دونا مالينتا بريتا اه 3500 ان كوغا هاستا وحان ادي دونا حواله تاج ان 3500 او دور لا شيغاي ان لا سو ديري ما داما وخا لو باهايا ان لا سو حقيجيو حدي شيغا حقيقه لغا هيلو وا ان ددكا لو شيغا حدي ان حقيقه لغا هيلين وا ان رونتا لو شيغا ماركا kolay beri hadoo ala yiraahdo meeqa saac jeceshahay inaan halkan ka tagno oo xawaalad aadno hadoo waqti sheego waqtigaana u soo qaado xawaalad 3 saac la fura 3 saac ay iimaaneysa waa israaceena xasan toow xaqan ku qanacsan waay walaalkay u isxumeeyay waa asala waadeena hadoo marka adina ani waxaan waa walaalkeenan garab u noqdo lacagti adiga aan kaaga qaado shakhsigiisa youtube aan ugu furo ku shaqeysto sa ugu shaqeysa ha hadii oo wixii ay run noqon waayaanna hadii wixii run noqon waayaan de Soomaali weyn aad baad waa lagu gargaar waa loogu gargaaraa isagana maya waa wacdeen mo daawada ah waa wacdeen daawadayaasho maanta boorsadiisa ayaa Abees Albaab loo keenay waxaana hadda gudoontay gudoomaysa binti Bafo awalaashi binti Bafo adoo kulno la jiray Soomaa Awees ha walaalkay waay adoo kulno la jiray sax okay binti marka marka la shaqeynta durdur media intuu la shaqeynayay maxaa maxaa anagana leedii marka hadda tabashadaas beeri aan tagi doonaa waxaan tagi doonaa xawaalada taaj waxaan tagi doonaa xamarweyne taaj si aan u ogaano lacagta la soo diray iyo xaqiiqada dhabta ah qofka magaciisa hadda ma noo sii sheegi kartaa hadda daawadaasha u sii sheeg maya hal mar magaca qofka soo diray magaca maya taas markaan tagno markaan hadda tagnaan ku hadlaa ma sheegay hadda la sii sheego xaqiiqo ma waa istibaani
maya waxa la rabaa daawadayaasha si waxa loogu sheego maya shirkadda aan tageynaa shirkadda mujada aan tageynaa markaan shirkadda aan tago baaritaan aan wadnaa nambarkiin hawa haasana haddii ma jirto loo walaalkeena ta wax ku haasana ma haddii jirtana walaalkaa waa sa haddii u soo dhaweeso u soo aruurso ahadana wixii sa xaqiisa aad siinaysa ma diidan tahay diyaar waa taas daawadayaashan qiimaha qaya badan waxaa maqlaysa soo kuma sheegin aweys in dhowr boqol loo soo diray markasta aan usii jiray mkuu sheegay isaga ma ii sheegin laakiin guddoomiyaha hortiisii guhaad markuu joogay waa uu sheegay wixii lacaga oo laii soo diray wuu sheegay udhahay marka beri daawadayaal waxaa inoo ballanaa saddexda kun iyo shanta boqol inaan xawaalada tagno weliba xawaalada ay noo cadeyso warqad ayna siiso warqadda xawaaladana soo siiso idhaahdo lambarkan waxaa nagu soo dirin maamulka xawaaladda ka codsan doonaa inay soo cadeyso timbareeda kusoo dhufato kadib anagoo warqaddii wadno haddii lacagtas waa la soo dir la dhaho lacagta waa la soo dir saddex kun iyo shan boqol xawaaladda soo timbareyso anaga inaan dhiibo haddii maya mala soo dirin la dhahana in warqad caddayn xawaaladana soo siiso aan ka codsano ay sida binta bafo maanta noo horfadhiiso beri inay soo horfadhiisato mari walba durdur miidi waa meesha naga daawanoosiin meel mucaarad leeyahay ma aha waa meel durdur miidiya ka tirsan waa shirkadii durdur miidiya oo u baahan in daawadayaasheeda ay xaqabtirto marka beri afar saac aa noo ballan ah inaan xawaaladda tagno wixii caddayn ahna binta idin sheegi doonto waa mahadsantihiin.